inay ogaadaan oy jirto adnaasha kale in qofku wadankaa uu ka mid yahay inuu ku leeyahay cod oo qof soo doortay oo cashuur bixiyo oo cidkii uu soo doortay uu ka dabeeyay ka oran karo maalinta laakiin shaqsi kuri wuxuu sameeyaa maaha tiyoristu duubay yahay lood soo doortay dabada in message-ka qurxda badan leh ee Soomaaliland ay soo ay gudiyaan waa dabada waa dhibaysta'aanta waa burada'aanta waa istraatiijiga meeshka ku noolayna jira waa dad iyo waa ay dareynayaan waa inta badan aqoonsigu maaha oo siyaasadda dan baa gudu marka intadooda ku jirto meesha istraatiijiga ee la yimaadaan ay afrika in badan ka geli karaan ya waxa se u joogaataa dadku ku dadaalaan interestkooda meesha muhiim ee weli kaftan jirin ee macaash badan jiraya in yimaado gobolkaasi in friends of Somalia was to change the situation to the full of life or na marka waxa loo baahanyahay in message islaamiga lebudiyo waa practical talking points baasa talking points kaasa loo dhiibi karaa waa fikir karaa meel wado messagekaa isna midii buu gudbini laha dadka waraaqaha lagu dhibi karaa waraaqahaasi tiim isna midii laga qoraa wasaaradda khaarijiga ay soo gasho talking points kaa la qorto ay maxaan kulaadaa waraaqaha loo gudbini laha dadka waa in information flow jira waxay qoran samata wixii ay daarajin iyo dowladda hadda ay la qabato dadka joogaa macluumaad taan iyo jeeno waxa facebook iyo social media lagu qoro in fadakeedu faafsaa ee fadakeedu ah hadda isfaafsa macluumaadka sidoo kale dowladda inay ku sameeyo social media ee dowladdu waxay doonaysaa inay ku gudbiso Oh, my God.